واحلب يا وتعاونوا واحلب يا وتعاونوا وذا جيري كوليهين وذا جيري كوليهين دا وقتك سو سوده او سو دو وحن مغعاب دونا ان شاء الله مسؤول نو قابل سن سمفالكا iyo ka warqabka dadka ee maxuu u baahan kaalmeynta alhamdulillah rabbil alamin ilahi ma had iskale waxaan ka soo hadlayaa degmada wadajir xarunteeda ee waxa goor dhow noo soo dhamaaday aan fur wadareed iyo casho maamulka degmada wadajir ee gobolka banaadir uu u sameeyay ee dadka baahiya gaarka qaba gaar ahaan kuwa aragala ee degan degmada iyo sidoo kale caruurta ee lagu xanaaneeyay xarunta maamul ugaaso kuwaas oo isku jira agoon iyo caruur markaasii maamadu ay darbiyada ka soo ururisay gudoomiyaha degmada wadajir mudane axmed abdulle afrax ayaa anfurkan iyo cashadan u sameeyay dadkan masaakiinta ah iyo caruurtan aan waalidka lahayn isagoo ugu talagalay in bisha soon inta ay socoto dadka masaakiinta ah marmar uu sidaas u anfuriyo runtii waana degmadii ugu horeysay ee xarunteeda dad saas oo kala ah oo masaakiina oo aragla iyo caruur ugu sameeysa anfur halkan ayaan ku cashaynay alxamdulillaah gudoomiyaha degmada wadajir axmed abdulle afrax ayaa ka hadlay ujeeddada uu anfur wadareedkan iyo cashadan ugu sameeyey dadka aragala iyo caruurta ku xareysan xarunta maama ugaaso muhiimadda afurkan uu ahaa inaan isweydaarsanno dareenka ku gadaaman xaaladaha ay ku nool yihiin dadka halkan iskugu yimid maanta oo dabcan qayb muxuu ahaa muhiima ka ah dadka degmada ku dhaqan waa kaamka indhoolayaasha oo ay ku nool yihiin dad faqri ah aan waxaysan oo dadka magaalkan joogo dadka ugu waxyar ka mid ah isla markaana haddana ay saamaysay waxa la yidhaahdo inaysan lixaadkooda u dhammaystirnayn oo indhoolayaal yihiin waa iyagoon waxaysan iyo iyaga oo lixaadkooda u dhammaystirnayn ayaa iskugu darsantay waxaan leenahay allihii muxuu ahaa sidaa idinka dhigay idinama moogo waxaana rajaynayaa wax badan oo adduun iyo aakhira ahba inuu idinkugu bedeli doono insha allah sidoo kale ardada yaryar ee halkan maanta barnaamijkan kusoo bandhigaya ee xarunta maama ugaaso oo iyaguna ah caruurtii aada ogtihiin halka ay muxuu ahay kasoo bilaabeen nolosha ay kasoo bilaabeen iyo halka noloshooda laga soo celiyey iyo meesha ay maanta marayso iyaguna wax badan ayay garab istaag u baahan yihiin muhiimaddu marka maanta waxay ahayd bal in aan isla aragno xaaladooda anna runtii aan rabo inaan ugu baaqo cid walba oo kaalma ka geysa karto inay ay yihiin dadka halkan aan caawa ku wada afurnay inay yihiin dadka ugu baahida badnaa alla ayaa baahida dhammaystiro laakiin waa dadkii mudnaa in la garab istaago baahida ay sheegeen halkan ay ka tilmaameen oo ay ka mid tahay biyaha iyo musqulaha annaga ayaa maamul ahaan shaqo adag ka qaban doonaa arrintaas haddii la yiraahdo baahidaasna way daboolmi doontaa insha allah intaasoo kuma filno dabcan ma ahan ashkhaas ma ahan waa families waa qoysas waaye qofka ugu yar waxaa laga yaabaa intaasoo cunug eeu aabba iyo hooyo u yahay ama hooyo u yahay marka familiskaas iyo qoysaskaasu ina nolol fiican ay ku noolaadaan waxaan rabnaa dadka inay nagala qayb qaataan reer wadajir dhammaan reer wadajir waxaan ugu baaqayaa inay iska warhaayaan haddii reer wadajir midka sikada bixinaayo iyo midka wax sadaqaysanaayo iyo midka wax bixinaayo qayb noocyada kala duwan oo wax bixinta ay inta jiheeyaan oo ay aruuriyaan ay ilaahdan kaleh maamulkeeda hagaajiyaan waxaan isleenahay qof wadajir ku nool oo gaajo iyo dhibaato dareemi lahay ma jiro marka waxaan rajaynayaa adii la yiraahdo waqtiga soo socdo oo soo dhow waxaan magacaabi doonaa insha allaahu mas-uul noo qaabilsan samafalka iyo ka warqabka dadka maxuu ahaa u baahan kaalmeynta isaga ayaana soo abaabuli doona howlahaas insha allaahu waana iska warhay doonaa dhammaanteenna waa guulaysanayna qaar ka mid a caruurta iyo dadkii anfurkan loo sameeyey ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha anfurkan iyo cashadan iyo in runtii xaggan caawa la isku xog wareysto maadaama degmada ay degan yihiin xaqna ay ku leeyihiin maamulkooda inay la kulmaan oo waqti noocan oo kale ah ay la qaataan weliba iyadoo lagu guda jiro bishan barakaysan ee ramadaan anoo ku hadlaya magaca dadka indhoolayaasha ah ee degmada wadajir khaasatan kaamka indhoolayaasha
oo dadkan ay ka socdaan dhamaantood oo degmadan wada jir degan een waxaan gudoomiye kaaga mahad celinaynaa yani afurinta iyo garab istaaga dadka baahida gaarka ah qaba oo aanu garab istaagtay maadaama ay degan yihiin degmadaadii si gaarana ah u ogtahay een maadaama dadka naafada ah iyo dadka baahida gaarka ah qaba degmo kasto ay wada degan yihiin ay iska war hayaan waxaan dhigi karaa waxa tahay gudoomiyihii ugu horeeyay ee dadka naafada ah ee degmadiisa degan afurin u sameeya iyo maaragtay casho oo la sheekaysta waa kaaga mahad celinaynaa alxamdulillaah ilaahay baa mahadda iska leh nagu kulmiyay madashaan annagoo caafimaad qabno ilaaha mahadda leh kasako waxaan caawa meeshaan uga mahad celinaa gudoomiyaheena degmada wadajir gudoomiye axmed cabdulle waxaan leeyahay jasaakallaah khayr ilaahay khayr badan ha ku siiyo waana sharaftay waana karaameysay ilaahay ha ku karaameeyo soo u sheega waaye gudoomiyihii iga horeeyay waxna wacdo ma arki jirin marka waana la wacay waana la afuriyey waana la karaameeyey allaha ku karaameeyo ilaahayna miisaankaaga xasanaadkaa kuu saaro waxaan maxay eto degmadan waa degmada aan ku dhashay oo aan ku koray alxamdulillaah ilaaha mahadda leh meeshaas iga soo horjeedaan basket ku ciyaari jiray oo aan usoo daawasho tegi jirana ciyaaraha ilaaha mahadda iska leh haddana anoo maamo ah oo boqol iyo dhowr caruura maamo u ah inaan maxay ahaytood caawa degmadan aan ku afuro sharaf iyo karaamay ii tahay aadan ugu mahad celinaa gudoomiyaha iyo maxay ahaytood intii la shaqaysay madaxdii kale dhallinyaradii shaqo qof iyo laba iyo ay qaban karta ma aheen intii la shaqaysa waxaan leeyahay ilaahay khayr badan ha idin siiyo gudoomiyaasha kale oo gobolka banaadirna waxaan dhihi lahay inay ayagana isxilqaamaan oo ay maxay dadka annagoo kale ah oo degmooyinkooda degan in saan oo kale ay u sharfaan inta bishan hadda lagu guda jira ramadaanka waa degmadii ugu horreysay ee dabcan gudaheeda dadka masaakiinta ee degmada degan anfur ay ugu sameysay weliba maamulkii degmada oo gudoomiyihii ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenadii taliyaashii iyo dhammaan shaqaalihii degmada halkan ay runtii dirinta dhinac uga fadhiyeen oo ay wax ka anfurayeen arrintan oo muujinaysa sida dabcan ay u wanaagsan tahay in maamulku uu u naxariista dadkiisa gaar ahaan kuwa jilicsan maxamuud soo faysane xarunta degmada wadajir tv ga shabeelle